kulanti oo wanaagsan daawadayaal wa marka la yabraamijkeenii falanqaynta wararka warbixinta dhinaca dunida caalamka oo dhan qodobada kuma qalin doontaan wararkeena waxa ugu waaweyn dal kamida kuwa caalamka islaamka oo kamid noqday 10ka dal ee maraakiibta casriga ah ee dagaalka soo saara ra'iisul wasaare xilkii iska casilay dib loogu magacaabay iyo sababta keentay ruushka oo mareykanka ku eedeeyay faragelin baahsan oo arrimaha gudaha ee dalkaasi uu ku hayo yaqlaalaysay xoogan oo ka soconaya magaalooyinka weyn ee Russia qodobada kale daawadayaal kuma qalin doontaan wararka caalamka dhinaca dunida maxkamadda cadaaladda adduunka ee Heeg oo laga sugayo go'aankii muslimiinta la halkeeyay ee Rohingya sidoo kale qodobada kuma qalin doontaan sababta gantaaraha difaaca casriga ah mareykanka bariga dhexe ugu rakibayo iyo halista salgeediisa soo taraysa qodobadaasi kuwa kale kuma qalin doontaan waa Janaayo 22kii qaar kamid ah saraakiisha sarsare iyo kuwa dalalka ay kamid yihiin markaas ee Yurub wuxuuna sheegay inuu baal cusub u jeexi doono qarirad siyaasadeed oo markaas uu ku tilmaamay inay noqon karto tubta lagu hago siyaasadda Mareykanka cusub. Mr. Biden ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dadajinta 17kii qodob ee isla maalintii uu jagada fariistay ee Arbacada ahayd uu ka noqday ay dhamaantood noqon doonaan kuwa hirgeliyay sida ugu dhaqsaha badan. Wuxuuna sheegay in 100 maalmood ee soo socda ay noqon doonaan kuwo rajada dalkaasi dib loo soo celiyo. Dhanka kale wuxuu amar xoogaa ku bixiyay in la wado dib u habeyn xoogan oo lagu sameynayo qaanoonka dalka Mareykanka gaar ahaan arrimaha dhinaca cadaaladda. Hadaba iyadoo arintaasi ay jirto ayaa waxaa iyaduna mar kale soo shaac baxay dil xool xun oo loo geystay nin madaw ah. Dilkan ayaa la sheegay in lagu la kacay nin madaw ah oo masqaxda ka xanuunsanaa ama dhimirka ama dhibaato dhinaca dhimirka qabay. Arintan ayaa waxay mar kale walaac xoogan ay ka muujisay arrimaha dhinaca xuquuqda dadka madaw. Sarkaal booliis ayaa ku sugan magaalada Keene ee gobolka Texas ee dalka Mareykanka ayaa la sheegay in qoys ay u wacdeen inuu caawiyo kadib markii la sheegay in qof xanuunsanayo ay guriga ku hayeen uu la yimid habdhaqanaada fool xuntaaso ahayd inay uu ka xakameeyo. Randall Cotris ayaa gaaray ayaa la yiri xaafada Janaayo 10kii iyadoo la sheegay inay u wacdeen qoyska Warren oo la sheegay inay halkaas ugu yareen qoyska reer Warren markii ay u wacdeen askariga ayay u ogolaadeen inuu gurigooda soo galo, balse waxaa la sheegay in markiiba uu weerar afka ah iyo waliba handadaad uu kala wadiyay ninka xanuunsanaya dhinaca masqaxda. Waxaa la arkay askariga oo dib uga soo guranaya gurigiisa markaan dib uga soo baxaya iyo ninka markaasi xanuunsanaya oo isagu daba joogsanaya ama daba socda. Waxa inkasta ay u muuqato marka la eego muqaalka laga duubay Patrick Warren iyo ninka booliska ee Randall Cotris oo isbaxsanaya isla markaana uu askarigu u egyahay mid gacan ku gabada, haddana waxa ay dadku sheegayaan in ay tahay arintu mid aad iyo aad khibrad la'aan ay ahayd, waxaana uu ninkaasi codsanayaa sarkaalka inuu ka joogo hadii kale uu suuxi doono. Waxaa la arkay isagoo suuxiyay si degdeg ah laakiinse si degdeg ayuu markii dhulka uga soo kacay wuxuuna sii waday inuu dhinaca backing-ka baawurta la dhigto uu baacsado hastabarkaana uu u muuqday inuu askarigu ugu dambeyntii go'aansaday inuu la soo baxo qorigiisa isla markaana saddex badood ku dhufto. Mid ka mid ah qareenada uu hadlay qoyska oo la yiraahdo Lee Merritt ayaa ku tilmaamay dhacdadantii ugu foosha xumeed uu abid arko. Wuxuu yiri tan waa tii ugu foosha xumeed ee abid aan isha saaro ama aan arko, ma jirto sabab aad u disho qof xanuunsanayo dhinaca dhimirka ama waaran, ayuu yiri. Waxa uu sheegay in ay jirto farshax kale iyo xirfad kale oo askarta loo tababari lahaa oo ay tagi lahaayeen. Su'aalaha la isweydiinayo ayaa tahay mar haddii xaaladda loo sheegay inay tahay qof xanuunsanayo lala tacaalayo, sababta uu gaxaysay waa backup waxa loo yaqaano, ama uu gaxaysay waa qof labaad oo kaaba ah kaasoo ka caawin lahaa in la laba dibleeyo, ayaa la yiri. Dhanka kalena taliyaha booliiska ee deegaankaasi Keene ee waaxda booliiska ayaa war qaraar soo saaray, wuxuu ku sheegay inuu farshaxan sameeyay askarigu isla markaana wax kale uu sameeyay uusan garanaynin. Waxa uu yiri ma garanayo wax kale oo u harsanaa, wax kasta uu isku day ayuu yiri Charles Campbell oo ah taliyaha ciidanka booliiska ee aagaasi. Waayo wuxuu yiri markii aan muuqaalka kamarada jirka askariga ku xiran aan daawaday waxa ii muuqata in uu dadaalay, waan arkay si kastana arinta uu u handal gareeyay ama uu ula tacaalay, laakiin ma uusan haysan fursad kale uu naftiisa ku badbaadiyo. Si kastaba ha noqotee, arintan waxa ay markala dhalinaysaa arrimaha walaaca uu haatanka adeeyay madaxweynaha dalka Mareykanka Mr. Biden. Inkastoo sharciyada dalka Mareykanka ay kala qaybsan yihiin, qaarkoodna ay gacanta ugu jiraan isteedada ama maamul goboleedada, haddana waxaa la filayaa inay soo baxaan go'aamo waaweyn oo dhinaca
ah federaalka oo lagu hagaajinayo cadaalada Mareykanka halka naga la socotaan dabadeed wararkii waxaan aadna hadlaynaa sida dunida dhan caalamka dhan ama gaanka gan caalamka dhan ee dalka Turkiga madaxweynihiisa Recep Tayyip Erdogan waxa uu ku dhawaaqay in 10 dal ee ugu tooto dhiroon ee dhinaca soo saarista maraakiibta dagaalka iyo kuwa casriga ay gurgure uu dalkiisu galay waxa uu sheegay in dalka Turkigu uu ka mid yahay 10 dal ee haatan ugu horeeyay isku tashiga dhinaca IS isku filanshay ka gaaray wuxuu ku sifbeeyay sameynta maraakiib isagoo ka hadlay xarunta loo yaqaan Istanbul Frigate oo ah markaas xarun lagu dafurayay maraakiib casri ah ayaa waxa uu sheegay in dalkiisu uu tashaday isla markaana uu gaari doono wuxuu yiri sanadka 2023 in uu san qashar dambe ka soo iibsan dalalka shisheeyaha iyo kuwa reer galbeed dhanka kalena wuxuu amaanay cilaaqaadka dhinaca wax wada qabsiga gaashaandhigga u dhaxaya isaga iyo dalka Pakistan Pakistan iyo anagu waxaan wadaagnaa ayuu dhibaatooyinka iyo qulqulatooyinka inagu hayaan kooxaha argagixisada ah ee shisheeyaha u shaqeeya kuwaas oo dhibaato xoogan ku haya ayuu dalalka caalamiga islaami wuxuuna yiri tani waxay noqon doontaa mid aan kor ugu sii qaadno ambaqaad xoogan oo aan ku dhisanno quwad military wuxuu u sheegay dalka Pakistan fariin oo u diray inay u diyaar garoobaan wax wada qabsi buuxa oo la yeeshaan walaalahood kuwan waa walaalada iyo kuwan istaageerna xiliyada adag ayuu ku sifeeyay wuxuu sheegay in sanadkii 2002 markii uu talada qabsaday xisbiga AK Party wax soo saarka dalka ee dhinaca wax qalabka loo yaqaan oo ha 62 mashruuc oo kaliya kuwaas oo dhammaantood wax mira dhalay aysan jirin haatana 700 oo mashruuc ayuu ku tilmaamay oo uu sheegay in sanadka saatan soo socda 2023 labada sano gudahooda uu dalku gaari doono isku tashi aad u xoogan maraakiibta sawaariikhda xoogan kuwa quusiyaasha ah sidoo kale kuwa wata ayuu raadarka ee dusha ka laalinayaan dhammaantood waxa noqon doona kuwa aan soo saarno dalka Turkiga ayaa waxa uu ku bari ugu dambeeyay doonay inuu tartan xoogan ka galo arrimaha qaarkood dhanka kale wasiir ka gashaandhigga dalka Turkiga Urusi Hakkar ayaa waxa uu sheegay in dalkiisu uu wali qudreenayo in dalka Greece uu miirsado isla markaana shir wada hadal la isugu yimaado isagoo ka jawaabay hadal ka soo yeeray goorti Urusi wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Greece ayaa waxa uu sheegay in dalkiisu ay xishmeenayaan wuxuu ku sifeeyay wada hadal kasta oo dhinaca tubta nabadgelyada loo qaado laakiin waxa uu yiri shuruud kasta oo arintan ama fure waxa uu ah wuxuu ku sifeeyay in la aqoonsado lana xishmeeyo ayuu yiri xuquuqda aan badda militaryanka ee qabtida bari ee dalku ku leeyahay wuxuu yiri hadii dalka kaasi loo ogolaado gaar ahaan jamhuuriyadda Turkiga dhinaca waqooyiga jirta ee Qabrus la yiraahdo xuquuqdeeda iyo waliba inta ay ku leedahay inay cashiimaysato tan waxay noqon doontaa ayuu yiri mid dalalka oo dhan wax u tarta halka aad naga socotaan dawadii la wararkii oo calaadina cadmaasiyad deefiryahankii caanka ahaa ee Conor McGregorna waxa dhulka ku jiiday jiryahanka kale ee haatan u muuqda inuu soo caanbaxay Dustin Poirier waxa ay arintan mucjiso noqotay kadib markii wareegii labaad oo kaliya dhulka lagu la dhuftay isla markaana uu dhaafay tiradii loo tirinayay inuu ka kaco taasoo u muuqatay inuu u neefsan diiday si kastaba ha noqotee ninkan ayaa waxa la sheegay in uu ku dhacay feer daandaana sidoo kale ay u muuqatay inuu san diyaarsanayn shir jiraayd oo qabtay ayuu ku tilmaamay inuu caajis aad u weyn dareemayay iyo culays ma ahayn ayuu yiri mid firfircoon markii aan soo galay ciyaarta ayuu yiri Mickey Gregor oo kasoo jeeda Ireland wuxuu yiri waxay arintu ila muuqatay mid aad u fool xun waxaana uu arkaa ayuu yiri in aysan tan ahayn dhamaadka ayuu yiri jidka aan ku socday dheer tani waxay noqon doontaa ayuu yiri bilowga ma aha waxaanan doonayaa ayuu yiri in ninkaasi dhulka ugu jiiday aan dib u garaaco Dustin waa inaan mar dhulka dhigaa ayuu yiri sanadka dambana ciyaaraha waa la yoog doonaa qaar ka mid ah dadka ciyaarta daawanaya ayaa ku tilmaamay in ciyaartu ahayd mid caajis ah kadib markii ay isla markaas soo afkooday waxayna sheegeen inay dalbanayaan lacagtooda mid ka mid ah dadkaasi oo la hadlayay TV-ga ESPN ayaa wuxuu yiri waxaan rabaa in $70,000 aan ciyaarta ku soo galay laysi celiyo waayo wuxuu yiri ciyaar maanta aan maxay tahay ciyaar feer oo lagu kala baxay ayuu wareegii labaad waxaana dad badan ay ka codeen ciyaarta markii la soo afgooyay iyo sida uu dhulka u galay una soo kicidiiday si kastaba ha noqotee ninkaas ninka feerka la dhacay ayaa waxa uu isagu leeyahay hadii uu soo noqdana waxa uu haleeli doono uu guldaradan hadeerta uu la kowsaday safiirka dalka Mareykanka oo fadhiya Soomaaliya Donald Yamatana waxa uu hadal uu ku qoray bartsa Twitter-ka uu sheegay isagoo la sheegay inuu kulan la qaatay qaar ka mid ah masharaxiinta xilka madaxtinimada ee mucaaradka ee dalka Soomaaliya in ay dalka Soomaaliya ugu baaqayaan madaxdooda inay ka heshiiyaan doorashada safiirka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in aan laga fiican yahay in la qabto doorasho hal dhinac ah sidoo kale in ay dhacaan wuxuu ku tilmaamay in isa jiri doono isbarbaryaac doorasho oo dalka ka dhaca iyo in qalalaasay dalka uu ka dhaco waxaana uu arrintan ku sabeeyay masaayada oo maalmihii ugu dambeeyay beesha caalamka ay go'aan ay soo saartay bayaan ay soo saareen hore u sheegeen inaan dib loo furi karin wada hadalladii iyo heshiiskiisa 17 September dhanka kale dowladda federaalka Soomaaliya oo xubno ka tirsan ay horfadhi media la xidhiidhay oo wax ku weydiinay sida uu arkay hadalka ugu dambeeyay safiirka ayaa waxay sheegeen in dowladda federaalka Soomaaliya weligeed baysan qorsheynin doorasho hal dhinac
xubnaha dawladda dulansiinta warfar media la hadashay waxay sidoo kale xaqiijiyeen in ay dawladda federaalka Soomaaliya ay ka shaqeynaysay doorasho taasoo lagu wada heshiiyey 17 September. Doorashada ayaa dawladda federaalka Soomaaliya sidoo kale waxay sheegtay inay ahayd mid sharci ah kadib markii madaxda maamulka goboleedada iyo dawladda federaalka ay ku soo heshiiyeen oo kadibna baarlamaanku ansixiyay. Madaxweynuhuna uu saxiixay faafinta dawladdana lagu markaasi faafiyay. Sidaa daraaddeedna ahdiga doorashada iyo heshiiska doorashada ayaa wuxuu noqday sharciga dalka ama land of the law, kaasoo si fiican u maleynayna inuu u garanayo Mr. Yamamoto. Dalka Mareykanka ayaa shuruucda baarlamaanku ansixiyaan, madaxweynuhuna uu saxiixo, sidoo kalena faafinta dawladda lagu faafiyo uu laba taabtaan ka yahay. Sidaa daraaddeedna 17 September heshiiskiisa ayaa u eg markaasi mid rasmi ah oo baarlamaanku ansixiyay, madaxweynuhuna uu saxiixay. Sidaa daraaddeedna aan laga noqon. Dhanka kale, mas-uuliyiinta waxay sheegeen in dawladda federaalka Soomaaliya ay doorashada ay qabanaysay tahay mid dalka oo dhan loo dhan yahay oo hadii lagu heshiiyay 17 September. Waxay sidoo kale intaas ku dareen inay gobollada qaarkood laga yaabay inay iyagu haatan u diyaarsan yihiin inay doorashada qabtaan alaabana ay dhacdo in gobolladu ay ku kala horeeyaan xilliga qabashada doorashada. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay soo dhaweynaysaa ayaa mas-uuliyiintu ay sheegeen cid kastoo doorashadii 17 September heshiiskeediyey baarlamaanku ansixiyay, madaxweynuhuna uu saxay sharciga dalka noqotay ama land of the law waxa loo yaqaano in ay lagu sii socdo. Qaybta labaad daawadayaal.